kulanti wacan daawudayaal waxaad kusoo dhawaataan warar wixu ugu dambeeyay xilligan ka taagan caalamka iyo sidoo kale baryga dhexe waa maalin axada taariikhdan ay ku beegantahay afariabaatan novembar ab kunafariabatan qodobada intan barnaamijka aynu ku gudajirno daawan doontaan waxaa qeyb ka noqon doonaa toogasho ka dhacday camaan waxaa la toogtay qofkii weerarkaasi geestay iyo sidoo kale safaaradda israel dadka agdhawaa oo halkaasi dhaawac uu kasoo gaaray faahfaahinadii ugu dambeeyey toogashadaasi ayaan idin soo gudbin doonaa موادنا الأولى التي إسرائيل نوحة لوجود لي دقينا إذا ما إسرائيل كجيسين مجال هذا جزء وحقيقة بيكهد لسياشة جعنت وجرة قاعدة حماس إذا ما إسرائيل نوحة إيش هجان بارتان يقص من دوران هذا الكقص يري قاعدة كتاب على خصام برا مش كاي يعني دكوا جس وجود من دوران أحياء كلا داون تونتان داود يالوحة كم من نقض دوران أو إذا ما إسرائيل jab xoogana ku gaarsiiya magaalada rafax ee dhulka reer falastiin banaamijka ayaan idinkuugu soo gudbin doonaa israelna waxa ay dad xoog ay uga qabatay dhinacayo daanta galbeed waanaidin soo gudbin doonaa qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kalenaugusoo kordha ayaa daawan doontaa wix aragti fikr ara waxaanugula wadaagi doontaan qaybta hoose faalada ama ommunitga adigoo kasoo aragto dhiibandoona warbixinada goordhow inoo bixi doona falan muuqaalka si sheergara ola wadaag saaxiibadada si aragtidaada aada inoogu soo biiriso isadoo kale hadii aad nagu cusub tahay falla nagu soo biira si aada u hesho wararka iyo barnaamijyada aynu halkani ka baahinayno waa hagaag waxaynu ku horumari doonaa dhinaca iyo safaaradda israel ee cammaan ee dalka jordan ay ku leedahay toogasho ayaa lagu soo waramaya in halkaasi ay ka dhacday waxaana qhalqalgalay ayaa layiri shaqadii safaarada kasocotay qof hubeysan ayaa weerarkaasi geysay hadaba hadii aynu fiirno wararkii ugu dambeeyey laamaha ammaanka ee dalka jordan ayaa waxa ay shaacay ka qaadeen in hal ruux uu ku geeriyooday toogashadaasi ka dhacday caasimada camaan ee dalkaasi jordan waxaa la weeraray safaarada israel ay magaaladaasi ay ku leedahay ciidamada ammaanka waxa ay sheegeen in ay hareereeyeen safaaradda israel ee magaaladaasi ay ku leedahay si ammaankeedii kor loogu qaado waxa ay tilmaameen sidoo kale in saddex qof oo ciidamada ammaanka uu dhaawac u kasoo gaaray rasaasta toogashada ah ee qofka hubeysan uu furay wariyaha kanalka al-jazeera ayaa waxa uu amaba kusoo waramaya in laamaha ammaanka ee dalka jordan ay xireen dhammaan wadooyinka soo galaya xarunta safaaradda israil ay ka degan tahay magaalada camaan ee dalkaasi jordan sidoo kale wariyaha kanalka al-jazera ayaa kusoo waramaya in diyurado aan duuliyo lahayn ay dul hihaabayaan dhinaca iyo dhismaha safaaradda israel ay ku leedahay magaaladaasi cammaan sarkaal ammaanka ayaa oo jordan udhashay ayaa aljazera waxa uu xaqiijiyay in hadda uu soo gabagaboobay rasaastaasi dhaceysay xaaladda magaalada iyo sidoo kale safaaraduba ay tahay mid xasiloon sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday inay hadda gacanta ay ku hayaan ammaanka guud ee safaaradaasi wakaalada wararka ee reuters dad goobjoogayaal ayey soo xiganaysaa kuwaasi oo sheegaya in booliska isra-il ay iyagu sidoo kale ciidamo ka joogaa dhinac iyo jordan ay la falgaleen rasaastaasi oo qofkii soo tuuray ay iska daafaceen goobjoogayaal ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in gawaarida booliska iyo kuwa ambalasa ay goobta ay usoo degdegeen boolisku waxa ay shaaci ka qaadeen in dadka ay ugu baaqeen in ay guryahoodii ay kusii sugnaadaan maadaama xaaladu ay ahayd mid aada u kacsan sidoo kale waxaa jirta ayaa la leeyahay meelo u dhow dhow safaaradda oo si aada loo ilaaliyo in dibadbaxyo ay ka dhaceen ka oo looga soo horjeedo dulaanka iyo sidoo kale goodfulada ciidamada israil ay ku hayaan dhinaca iyo magaalada gaza shacabka dhibaateysan ee falastiiniyiinta waa hagaag daawad sidee ayaad u aragta ah weerarkan lagu qaaday safaaradda israael ay ku leedahay magaalada cammaan aragtidaad waxaa nugula wadaagi doontaa qeybta hoose faalada ama commitiga adigoo armahaasi kasoo aragto dhiiban doona markaan waxaynu eegi doonaa afhayeenka kooxda kataaib shaid cisdiin alkhasaam waxa uu sheegay إن متكمل أه مواطنين إسرائيل قعنت وجر كحدة حماس أي كوجر يتد قنا إذا مضى إسرائيل كجسن ملك مداهن على جديد جزء وحو أبو عبيدة وشاع كقاضية وركوبن وصاد وبيا إن أي جر يتم متكمل لا سياسي أجعنت وجر أيه عيد كودي وكحدة حماس أه وحنا المسؤولية ده دلك سئ خاد دونان xukuumada ra-iisal wasaaraha israel benyamin netanyahu iyo sidoo kale taliska ciidanka militariga ee israel maadaama iyagu ay ka gaabiyeen ayuu yihi in ay soo daayaan ama ay ka jawaabaan dalabyadii kooxda laystayaasha ee gacanta ugu jira kooxdaasi xamaas ka imaanayay dhowr muuqaal oo laga soo duubay oo xukuumadooda iyo heladooda ay uga dalbanayeen in laga soo badbaadiyo gacanta kooxaha hubeysan ee falastiiniyiinta balse ciidamada israael waxa ay sheegeen in ay ururin doonaan macluumaadka ku saabsan dilka hadda la sheegay in muwaadinadaasi loo geesay waxaanay tilmaameen in qoysaskdia ay ku wargelin doonaan geerideedii markaay macluumaad dhabba ay helaan ciidamada isral waxa ay shaaca ka qaadeen inaysan ogsooneyn in muwaadinadaas ay geeriyootay iyo qaabkaay u geeriyootay balse abuu cubeyda waxauu shaaca ka qaaday in ilaaladii kooxd xamaas ka tirsaneed ee haweenaydaasi gacanta ku weysay muddo toddobaad ba xiriirkoodii la waayay taasina waxa ay sheegeen in ay suurtagal ay tahay inay la geeriyoodeen waxaana israel hadda ay tahay mid la tacaamuli karta kooxda xamaas maadaama xitaa meydadka aay ku dilayaan amaba dadka lahesayaasha meydadkoodii aysan xitaa aysan heli karin hadii aysan ogolaanin ayaa la yidi in wadaxaajood ay la furaan kooxda xamaas ay ka dagaalantaa dhinaca yejida gaza haddii aynu fiirino wararkii ugu dambeeyay arimahaasina abu cubeyda waxa uu dusha uga tuuray ra-isul wasaaraha israel benyamin netanyahu ciidamadiisa in ay qaadi doonaan mas-uuliyad darida dhibaatada ku heysata dadka iyagoo gacanta ugu jira kooxdaasi xamaasa warkaasi markii uu soo baxay meelo ka mid ah magaalada tal aviv ee caasimada israel iyo meelo kaleba waxaa ka dhacay dibadbaxyo waaweyn oo xitaa maanta oo xadda la filayo ayaa la leeyahay in dibadbaxyadu ay sii socdaan maanta muddo sanad ah ayaa waxaa laga jooga markii ay israil iyo sidoo kale kooxda xamaas ay maxaabiist boqol iyo kow amaba maxaabiist gaareysay tiro maxaabiistii gacanta ugu jirta kooxda xamaas lagu wareejiyay israil halka ilaa hada gacanteedu ay ku aarsantahay kooxda xamaas tiro boqol iyo kow qof oo la tilmaamayo in ay weli xamaas ay gacanta ay ku heyso

arrinta maxkamada ekaga furan dhinacay israil ee musuq maasuqa la xiriirta in uu doonayo in uu sii daba dheereeyo dagaalka ka socda magaaladaasi gaza dadka eheladoodii e ama dadka lahesayaasha eheladoodii ayaa qaarkood shir jalaa-ida oo ay ku qabteen magaalada tal aviv waxa ay shaaci uga qaadeen in raisal wasaaraha ay ka doonayaan nolosha dadkoodii bayaan ay dadkaasi ay si wada jir ay usoo saareen waxa ay shaaci uga qaadeen in khatar ay ku jirto dadkoodii lagu haysto magaalada gaza noloshoodii ayna u baahan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale raisal wasaaraha israel ee benyamin netanyahu xukuumaddiisuba in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku qaataan heshiiska xaba joojinta ee dhinaca yojida gaza waase la arki doono macluumaadka ay soo ururiyaan booliska ee ku saabsan dhimashada hada laga soo warinayo mid ka mid a muwaadiniinta israel ae gacanta ugu jiray kooxda xamas oo iyadu ku geeriyootay sida xamas warkao ay u dhigeen duqeyn ay ciidamada yahuuddu ay ka geysteen dhinaciyo magaalada gaza daawad aragtidaada warbixintaasi waxaa nagula wadaagi doontaa qeybta hoose ee faalada macometiga adigoo arimaasi kasoo areegtay dhiiban doona warbixino kale ayaa goordhow inoo soo socda balse waxaa kasoo horumari doonaa qadar yar waaysiisa ma ku daashay inaad ku noolaato abartment ma rajaynaysaa inaad ka hayaanto qurbaha oo aad degto magaalada nairobi ma tahay aroos cusub oo doonaya inay gataan gurigii riyadooda ma haysataa caruur badan oo aada la jeceshahay inaad ku noolaadaan guri iyaga u gaara iyo weliba goob ammaana waxaan kuu haynaa guri aad gadan karto oo ka kooban toddoba qol shan qol waxa ay ku yaalaan xagga hore halka laba qolna ay ku yaalaan xagga dambe iyaga oo leh musquladooda ama suuliyaashooda gaarka ah islamarkaana si gooni ah loo soo geli karo labadaasi qol marka aad gurigan gadato waad kirayn kartaa ama waxaad ka dhigan kartaa meel ay martidu kuu seexato gurigan waxa uu ku yaalaa goob ammaan ah waxaa hormara laami xaafadda uu ku yaallaana waa nasra gardens haddii aada raadinaysay guri waan hubaa inuu kani noqonayo gurigaagii riyada haddii aada danaynayso gurigan inaad la xidhiidho dadka gadaya ama beecinaya waxa aad kala xidhiiri kartaa talefoonka shaashadda kaaga muuqda قيمها ولا جر جرت مكرتها وأنا من معقولة أكون عناية. وهيك قاعدة وضيع القدر كاسية لحيسين هديها الكاسية أي نو كل أفنو ولو حنا قاعدة إنسان برهن يوتيوب كي يسدر فيسبوك بحي وانو لو بدأ قاعدة نتان هديها حد عن نقص وبيرتو حد وانا إنسان وربحنا ده حل جاني كتاجنا عالم كي يسدر كلا على ما حبر يقدر حب waxaynu si gaara u fiilin doonaa warbixinada aljaziira iyo sidoo kale warbaahinta carabta waxyaabaha sida aadkaay u hadalhayaan iyo jaraa-idyada kasoo baxa bariga dhexe waxaynu eegi doonaa waxaa lagu soo waramaya in ciidamada israil ay si xooga ay ku galeen dhinacayadaanta galbeed meelo kamid ah iyo sidoo kale howlgallo aydad si xooga ay kusoo xirxireen hadii aynu fiilino waxaa la tilmaamaya in dhowr guri oo falastiiniyiintu ay ku leeyihiin deegaanka talramida ee bartamaha magaalada khaliil ee koonfurta dhinacayadaanta galbeed in ay dad ay soo xirxireen ilaa shan iyo toban qof oo falastiiniyiin o caruur ay, ay ku jiraan ayaa la tilmaamaya in guryahoodi tan iyo xalayba lagala baxay waxaa sidoo kale jirta in ay jireen koox falastiiniyiina oo iyagu dhalinyaro u badneyd oo ciidamada dhagaxaan kala hortagtay balse dhaawaco ayaa soo gaara ayaala leeyahay sidookalewaxajirt aya layi lay in koox yahuudi ah si xooga ay ku galeen khabuuro ay dad muslimiina ay ku aasan yihiin gaar ahaan wadada al shuhada ee bartamaha magaalada khaliil halkaas ciidamada israil sidoo kale ay xireen masjidka xaramka al ibrahimi iyo deegaanada ku hareersan maalintii labaadna waa uu xiran yahay masjidkaasi ayaa layihi wasiirka amniga qaranka ee israil etmar bengover ayaa khamiistii si xoog a waxa uu ku galay xaramkaasi -ibrahim al ibrahimi waxaa la socday boqolaal yahuudi ah kuwaasi oo iyagu dhaqamada yahuuddah masjidkaasi ku sameeyey magaalada kaliil sidoo kale dad u dhaqdhaqaaqo arrimaha xuquuqda aadanaha waxaay baraha bulshada ay soo dhigayeen ciidamada israil oo la arkayay iyaga oo xoog ku galaya magaaladaasi daawada sidee ayaad u aragtay xadguduubyada hadda ka imaanaya israil iyo sidoo kale sida ay wadamada caalamka iyo kuwa kaliijka iyo hogaamiyaasha islaamkaba ay uga aamusan yihiin xadgudubyada ka imaanaya dhinaca ciidamada israel aragtidaadaha qaybta hoose ee faalada ayaad nagula wadaagi doontaa halkaasi waxaan doonayaa daawad ayaal inuu kusoo gabagabeeyey warbixino wixay xlligaan ka taagnaa caalamka iyo sidoo kale guud ahaan bariga dhexe tani kulanti danbe waa saaxiibkiinu idinkeyga tegaya sidaa nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu